Huda Xuseen oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay wajahday 24 saac ee la soo dhaafay xaalad halis ah kadib markii ay qarka u istaagtay inay nafteeda isdhaafiso oo ay gacanteeda isku disho. Huda oo aysan dadka Soomaaliyeed xogteeda wadahayn waxaa si buuxda looga warhelay kadib markii ay muuqaal iska soo duubtay ayadoo ku sugan xabaalaha buuraha Naasahablood halkaas oo ay doonaysay inay nafta isku dhaafiso. waxaana isla markaas si degdeg ah uga warhelay ciidanka booliska Somaliland waxaana xafiiska warfaafinta ciidanka booliska Somaliland lagu baahiyay qoraalkan oo sidan u dhignaa: xafiiska warqabadka degdega ah ee taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goor dhaweyd soo gaadhay muuqaalo iyo sawirro muujinaya gabar sheegaysa inay isdilayso. gabadhan ayaa ku sugnayd marka ay muuqaalka baahinaysay aaga xabaalihii hore ee buurta Naasahablood. ciidanka booliska gaar ahaan saldhigga Macalin Haruun ayaa markiiba ka howlgalay halkaasi oo loo tuhunsanaa isla markaasina gaadhay goobta. taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshadiisa kala duwan ee xogta iyo muuqaaladaas iyo sawiradaasi la soo wadaagay inay goobta markiiba gaareen ayna ka waayeen gabadhaasi balse ay ku howlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen una badbaadin lahaayeen. waxaanu si gaar ah ugu mahadcelinaynaa bulshada mar walba sida hagar la'aanta ah ula soo wadaagaya ciidanka booliska xogta kala duwan. intaas ayaa lagu baahiyay xafiiska warfaafinta ee ciidanka booliska Somaliland. intaas kadibna waxa ay ciidanka boolisku ku guuleysteen inay soo helaan Huda oo ay naftu ku jirto waxaana warbaahinta si wada jir ah ula hadlay ciidanka booliska iyo ehelada Huda. walaalayaal waxa idin sheegay ummadda Somaliland inaanu inantii helnay wali laakiin gacanta kumaanu dhigin laakiin waxa hayaba saldhigga Gabiile bay joogtaa. waxa noo xaqiijiyay taliyaha qaybta Macalin Haruun oo aanu mahadnaqayo oo ciidankan u mahadnaqayo Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. sidoo kale waxaa hadda gacanta ku haya Huda ciidanka booliska Somaliland kuwaas oo la tacaalaya xaaladeeda caafimaad iyo maskaxeed kuna wada baaritaano. sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa meel walba ay joogaan ciidanka booliska Somaliland uga mahad celiyay dadaalka iyo sida hagar la'aanta ah ay gurmadka degdega ah ugu fidiyeen gabadha Soomaaliyeed ee dhibaataysan taasi oo ay ciidanka booliska Somaliland ku mutaysteen ammaan iyo bogaadin ammaan iyo dhiirigelin fara badan.